kenya arimaha siyaasadda ee soomaaliya qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa waxa ay ka dhigan tahay in la galay xaruntii gobolka banaadir looga arriminhayey dhowaan ayay ahayd markii xarunta madaxtooyada soomaaliya sidan oo kale ay u galeen maleeshiyaadka argagixisada waana bil iyo badh gudaheed in maaragti waxaweeyaan xaruntii kale ee ugu muhiimsanayd dalka soomaaliya in ayadana ay galeen kooxda argagixisada al-shabaab aqoon <imitation> yahana dhinaca e arrimaha amniga ka faalooda oo arintaasi ayaguna ka hadlay ayaynu soo qaadan doonaa barnaamijkaasi ayaynu maanta ku qaadaadhigi doonaa iyo sidoo kale habacsanaanta dhinaca dawladda iyo hay-adii la socodka dhaqdhaqaaqa sirdoonka soomaaliya ee loogu talagalay ina cadowga ay ka war hesho ogaatana sida ay maaragti wax weyan a arintaasi uga gaabisay iyo sida ay u soo baxayso hadalladii hore ee loogu eedeeyey mahasalaad in uu la shaqeeyo kooxda argagixisada al-shabaab umurahaasi oo dhan baan barnaamijkeena e ku qaaday adhagi doonnaa intayna u gudagelin barnaamijka daawade ee barnaamijka lyke sii saar si u asxaabkaloo sii gaarho adiga oo janelkeen nagu soo biiraya sabskribena sii dhahaya ugu horrayn aynu ku bilowne kooxda argixisada al-shabaab ayaa haddii shalay ahayd waxay weerar ku bilowday ismidaamin ay ku qaaday dhismaha xarunta aqalka dawladda hoose ee xamar kaasi oo saacado badan qaatay waxaana ku dhintay ugu yaraan ee lix qof oo ka mid ahaa shaqaalaha maamulka gobolka banaadir halka tiro kale oo aan la cayiminna ay ku dhaawacmeen waa sida ay dowladdu sheegtay balse laakiin marka la fiiriyo habka uu dhacay waxaad moodaa inay si weyn dowladdu ay wax u qarin hayso waxaa kaloo xusid mudan in uh, loo diida warbaahinta waxaana la arkayay ciidamada eammaanka eh, oo eh, weriyaal si toosa rasaas ugu ridahaya marka la fiiriyo muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey arintaasna waxay muuqataa in khasaaraha iyo dhibaato halkaasi ka dhacday ay dowladdu rabto inay qadhiso balse laakiin in so, eh, wax la qaryo waxaa ka muhiimsan in eh, laga hor tago oo marka hore eh, amniga iyo qorshayaal amni lala yimaado ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey ayaa kadib waxa ay soo afjareen weerarkaasi ayada oo goobta lagu soo bandhigay meydadka ugu yaraan ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsana al-shabaab kuwaasi oo weerarkaasi fuliyey haddaba muxuu ka dhigan yahay weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka banaadir aqoon-yahan cabdiraxmaan sahal yuusuf oo falanqeeye arrimaha amniga ayaa ka falciyey weerarkaasi ay kooxda argixisada al-shabaab ee ay gudaha xarunta maamulka gobolka banaadir ay ka geysteen kadib wareysi uu siin hayay warbaahinta cabdiraxmaan sahal ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan lala beegsaday xarun muhiim ah oo dowladeed isla markaasna uu ka dhigan yahay in shacabka iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda aysan lahayn wax wada shaqayn rasmi ah maadaama la bartilmaamaysaday xaruntii gobolka banaadir looga arrimin hayay in al-shabaab ay weerarto xarunta gobolka banaadir waxaay ka dhigan tahay in shacabka iyo hay-adaha ammaanka dawladda aanay lahayn wax wada shaqayna ayuu ku yidhi waraysigiisa aqoon-yaankan ka hadlayey arintii shalay ka dhacday xarunta ee gobolka banaadir looga arrimiyo ee magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu tilmaamay in ragga weerarka geystay in ay lugayn hayeen islamarkaasna ay soo mareen xaafado ka tirsan magaalada muqdisho ka hor inta aysan weerarkaasi aysan geysanin cabdiraxmaan sahal ayaa sidoo kale soo jeediyey in la isku xidho shacabka iyo ciidamada ammaanka si loo sugo amniga magaalada caasimadda ah ee muqdisho amniga sidooda kale waxaa e qayb ka qaadan kara bulshada soomaaliyeed waxaana weeyaan dhaqaalaha eyarida iyo sidoo kale duruufaha dhaqaale ayaana qayb ka amnixumada ayuu sidoo kale ku sheegay waraysigiisa waxaa kale w hoosta ka xariiqay in la qaado tallaabooyin looga hortag hayo kooxda argixisada al-shabaab isagoo ku baaqay in la xoojiyo dagaalka uga furan gobolada dalka islamarkaasna la gaadhsiiyo gobolada dalka eay ka dhiman tahay in weli aan howlgaladaasi laga bilaabin sida koonfur galbeed iyo jubbaland ayuu ku yidhi waraysigiisa dagaalka ka socda gobolada waa in lasii xoojiyo tuulooyinka iyo meelaha ay aku kuhar, harsan yihiinna looga daba tago dagaaliyaanada kooxda argixisada al-shabaab e si loo yareeyo xaaladda ee magaalada muqdisho ayuu sidoo kale hadalkiisa sii aaci hadalkan ayaa ku soo aadaya maalin uu kadib weerarkii al-shabaab xarunta gobolka banaadir ay ku qaatay kaasi oo ka mid noqonaya weerarada ugu xasaasisanaa ee dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay siiba bil iyo labaatankii beri ee u dambeysay lagu qaaday bi iyo labaatan beri ka hor e waxaa la galay xarunta madaxtooyada soomaaliya hotelka vilor rais ayaana weerarkaasi uu ka dhacay boqo mitir ka yar ayaana wuu jira guriga looga arimiyomadaxtyadma adaadaadaaadhaa kale bal aritaanu si gaar usii kor istaagno marka u falanqeeyaan dhinaca amnigaka hadlay wadasaqynta shacabka iyo hay-adaammaanka iyo dwlada waxa muuqata in shacabkii la laynhayo halayndaaad waxadhacday magaalada muqdisho dhacdadii argagaxa laayd e falxumada lahayd

in qaybo fara badan qabyaalad lagu sii daayo qabyaaladna lagu difaaco oo cadaalada laga difaaco sidee ay shacabku dowlada kula shaqayn karaan wa arin uaa mgdia ay aaa dowladiibaa la dagaalamasa waaaraba in dowladu ay shacabka soo dhaweyso ina dola waa oo yaha waa aa shacabka ay ilaaliso aki shaabbaaa dilauoaaaladhacaya cleysya ay saaran tahay waxaad arkaysaa dad masaakiina oo aan waxba haysanin oo shan kun oo shilin oo soomaali a lagu dilhayo wax al dolar ka yar dhiigga marka ummadda soomaaliyeed wuxuu noqday wax xataa moogtahay nafta bilaadmiga lagu goynayo wax al dolar ka yar marka hacab marki sidaas ay dowladdu ula dagaalamhayso sidiiu shacabka kula shaqayn karaa dawladdii waa su'aal maratamarka muhiimadeeda lahan in la isweydiiyan u baahan tas waa mid dhinaca marka hayadihii ammaankana dal kastay wax uu ka dhisan yahay waa sirdoonka iyo la socodka hay-addii sirdoonka soomaaliya waxaa laga dhigay hay-ad laga shaqaalaysiiyey hal qabiil oo dadkii khibrada ahaa ee loo soo tababaray ee hay-addan ka shaqaynayey ee saraakiisha lahaa wax la xidhay wax la khaarijiyey oo mishiino loo dhigay iyo wax shaqada laga caydhiyey ayaa laga dhigay dad qabiil lagu wada keenay baa la shaqaalaysiyey oo aan shaqadan ehel u ahayn taliskeedii wuxu ku eedeysanyaay inuu la shaqeynaa nimanka cadowga ah ee laga hadlay ee -bab dba-adu waxay muhiimada gaarka e, e, u leedaay dal walbana ay muhiim gaara u tahay waa in Alamka, woha, hadda, ay la socoto cadowga kusoo wajahan dalkat midgudamidadiaa dalalka ugu waaweyn wahada ayisu raadsanaaa waa irdn sirdoonkii marka qof aan shaqadii ka soo bixi karin oo kheyr mas-uul oo qabyaalad iyo cuqdad iyo al-shabaab inuu la shaqeeyo ay ka buuxda marka loo dhiibo waxa ka iman kara waa wax hadda maanta taagan rag hubaysan oo argixisaa oo al-shabaabah oo maaragtay magaalada dhex lugaynahaya oo baabuur qaraaxya a wata oo waxa weeyaan meel abnigeeda meelaha ugu maaragtay abniga badan intay maragta wy soo galaan weerar ka fulinhaya say hay-ad e, sirdoon oo la rabay inay bal dalka gudihiisa uh, iska daaye dalka dibadiisa cadowga arimaha maragta dhibaatada kua ee dalka soomaaliya uu soo maleegaya inay ka hortagto in ogaan weyda waxay muujinhaysaa sida hayadani eber looga dhigay shaqaalaha hayadani waxay noqotay shaqaale dad maragta qabiil ah marat waw laga shaqaaleysiiyo oo dadkaasi aysan shaqada loo dhiibhayo aysan garan hayninba

ay sahlataha inay gali karaan niman kane ay ka dagaalami karaan marka la fiiriyo meelaha ay galeen hadda bil iyo labaatanki bir udambse marka waa nasiib dare inteeda leg buunbuunin iyo indhasaraxaad warbaahinta maragti waxawy laga sii daayo macno ma keenhayso maha salaad afar iyo labaatanka saac warbaahinta waxau soo qoraa in boqolaal uu ku dilay gobolada dalka marka bal gobolada dalka hala gaadhe madaxtooyadii iyo waxa yaan muqdisho ayaalarabaa in amnigeeda la sugo taas markaa ku guulaysatid ba lagaa dhegaysan doonaa inaad boqolaal kusoo dishay hiraan iyo meelaha ka sisheey iy gobolada dalka laakiin adigoo muqdishoba wax ka qabanla axaan meelo kaleaa wax ku soo dilay oo aan xogteeda soo helay on soo ururiyey on halkaasi kusoo dueeyey oo boqolaal askri oo shabaab ankusoo diray wax qormaysa ma ahan wax qormaya la rabaa oo macquula